warsa xaafadeed kan oo 13 ka January ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay garwaaqsadeen in shirkii golaha wadatashiga qaran ee Saudi 3-9 bishan lagu gaaray isafgarad la isku raacay oo ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habaynta habraac iyo dadajinta waqtiga doorashada golaha shacabka. Qoraalka ayaa lagu cadeeyay in xubnaha saaxiibada caalamka ay ku faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay qaateen go'aamo ku saleysan wadatashiyada la yeeshay bulshada rayidka, wakiilada caalamka, haweenka iyo xubnaha mucaaradka. Waxay ku baaqeen dhammaan hoggaamiyeyaasha Soomaalida ee siyaasadda in looga baahan yahay ka shaqaynta danta qaranka inay ka hormarsiiyaan hawl kasta ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hannaan doorasho oo dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan iyo inay ka fogaadaan dandaasi weecin kara hannaankaas oo kordhin kara khatar iska hor imaad ama dhicitaanka rabshado waqti dheeraada. Dhammaan madaxdu waa in ay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxa beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in la joogo waqtigii ay dhammaan madaxda Soomaaliya diiradda saari lahaayeen in si degdega loo dhaqangeliyo go'aanadii lagu heshiiyey si loo soo gabagabeeyo hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan kara marka la gaadho 25-ka bishan Februari ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ugu dambeyntii, sidoo kale qoraalka xubnaha caalamka ayaa waxaa madaxda Soomaalida iyo guud ahaan bulshadaba loogu baaqay in xilligan xasaasiga Soomaaliya ay u baahan tahay in dadkeedu ay muujiyaan isku tanaasul dhaba, iyo sidoo kale in si degdega loo soo gabagabeeyo ka shaqaynta howlaha doorashooyinku waa shayga ugu weyn ee xilligan si weyn indhaha loogu hayo. Qoraalka ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmo yar ka hor Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu gaaray go'aan rasmi ah oo ku aadan waqtiga kama dambaysta ah ee la soo afjarayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo qaar ka mid ah lagu doortay magaalooyinka Muqdisho, Dhuuso Mareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.